war degdega soo dhawaada daawadayaal qoys dhan oo ka koobnaa 6 qofood oo ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa caawa lagu xasuuqay deegaanka Guudoole waxaana qoyskaas ka koobnaa 6 qofood ee ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan xasuuqay beesha Duduble ila xog ogaal ah oo aan wareystay oo ku sugan halkii lagu laayay oo lagu xasuuqay qoyskaas dhan ee ka koobnaa 6 qofood oo ii waramay ayaa waxa ay sheegeen in dhimashada saxda ah oo ka jirta goobtaas iyo birinkaasi ay tahay hooyo iyo laba caruur ah sidoo kalena mid kamid ah 6daas qofood ee ka koobnaa qoyskooda uu dhaawac yahay oo rag ah sidoo kalena laba kamid ah 6daas qofood oo dumar ahna nolol iyo geeri midna lagu haynin waxa ayna dadka deegaanka ku sugan halkii lagu xasuuqay dadkan birmageydada ah soo tabinayaan oo ay sheegin oo ay warinayaan labadaas qofood in laga yaabo inay nolol ku watiin oo ay ku dilin goobo kale horay kama dhicin in maatada birmageydada ah ee dumarka iyo caruurta ah la xasuuqo hase ahaatee beesha Duduble waxay xasuuqday qoys dhan oo ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan falkan ka dhacay deegaanka Guudoole waa fal aad u xun oo ay geysteen beesha Duduble ee loo geystay qoys ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ana fal ay aad ugu xumaadeen dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii ku sugnaa agagaarka deegaankaasi wixii warar ah oo idinkaga soo kordhaa oo ku saabsan falkaas foosha xun oo caaw ka dhacay deegaankaas Guudoole ee ku saabsan xasuuqaas loo geystay beesha reer Xaaji Saleebaan una geysteen beesha Duduble halkan kala soco warka xigana insha Allah taala waxaad ku daawa doontiin warka dhabta ah ee dadkaas la leeyahay halka ay ku dambeeyaan meedkoodii nolol iyo geeri ah xilligan la haynin meesha ay ku dambeey doonaan ayaan kugu soo warami doonaa ila socda muuqaalka meel dheer gaarsiiya